سالح وحاكو قرده حاكو داري إذا عداني وحما جمد دفتي ولا لو ما هو بلايشك والله كوكرنا وإذا عدا بلايشك ما هي روينا لدا ما له با ورسو جم بس الشيك ده أدون كم يقدر بجيني ها على يا عيد إيداري ورك إيجي يري عدي ما ورك هاي يري أنا إذا عدا كده جيس إيداري ورك أنا نجيس وقت ورك على الجوعة مرحبا إيداري habeenimo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warka habeenimo ee warbaahinta hiiraween qodobada aad caaw ku warka ku maqli doontaan waxa kamid ah bajaajiga lagu kala dhacay gudaha magaalada baladweyne madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu horkacay oo lagu soo dhaweeyay dalka saudi arabiya ciidamada dawladda federaalka oo fashiliyay weerar qaraxay ah oo ay doonayeen al shabaab deegaanka daru nicma madaxtooyada Soomaaliya oo ciidsiisay 102 carruur oo u badan agoonta wariyasha ay hore al shabaab u dileen dibadana waxaad ku maqli doontaan warkeena caawa nin hore u gubay kitaabka quraanka oo meedkiisa laga helay guri u deganaa soo gudbinta warkan waxay idii soo rageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba Ramadaan wanaagsan markale to soo dhawaada dhageystayaal qodobada ugu door korona ee warka habeenimo ayaa soo maqasheen bal markana ayagu intaasii ka faafaysan ah waxa halkan warka idin kala socodsii doona anigu Cabdiqani Cusub leh ayna ku bilaawnay sida warka hordhaciisa aad ku maqasheen bajaajiga ayaa lagu kala dhacay gudaha magaalada baladweyne sidoo kale waxay cabsi soo food saartay wadayaasha gaadiidka bajaajda faahfaahinta warkaas waxay noo hayaa wariyaha Mustafa Cali Cadow 8:40 saacadood ee ugu dambeeyay magaalada baladweyne xarunta gobolka Iran waxaa lagu kala dhacay mooto bajaajka noocyadeeda kala duwan waxana sidoo kale markaasii arrintani ku soo aadeysaa xilli xiisad ee cirka isku sii shareereysay saacadii ugu dambeeyay dadka ku kala nool xaafadaha hulwadaag kuushin iyo sidoo kale xaawata ku hayna sidoo kale adkaatay inay isaga kor gudbaan xaafadahaasi maadaama ay adkaatay in ay markaasi bajaajleydu kala gudbaan labada buundayna sidoo kale dadka qaarkood waxay diidayeen maanta in ay ka gudbaan taasi u sababayeen in ay markaasi dhacay la kulmayeen maamulka gobolka Iran iyo sidoo kale kan booliska magaalada baladweyne ayaana lagu eedeeyay inay wax ka qaban waayeen arrintan la xiriirta sidii markaasi loo xakameyn lahaa mootooyinka magaciga gaar waa Cumar Maxamed Maxamuud oo ka mid ah bajaajleyda magaalada Baladweyne wallahi waa runta waa jirtaa arintaas arintaas waa arin ku soo laabtay in badan wax badan caqabada lagu waxa caqabada ugu weyn ee maanta la haysto waa dhacaas badeed loo kala geysto ruwaanteena waxa bilaabay waa dad aan ujeedo lahayn oo dad iska yaal caafeed aan bilaabayo waxa bilaabay waxay gaarisaa ilaa iyo baabuurta laga bajaajada ay isku qeyn la qalmay gaarisaa waa garta marka ilaa meeqa bajaaj ayaa la kala dhacay hadda maanta waxaan maqlay ilaa in ibidada la dhacay maqlay oo bari qofsin ah dadkii magaalada awl sanadka jirta oo jaam far badan ka jiro oo arrayadu taraafika ay salaheen dad u taagan haddana waxa soo kordhay haddana in haddana dhacay badan oo bilow dhamaantay oo dal aad ilaa in ibidada la haysto oo caqabad weyn waa anaga waa garta marka bajaajleydan maadaama dhac uu ka bilowday gudihii baladweyne bal maamulkii ma lala xiriiray oo mase leedihiin guddi adigka idii shaqeeyo oo caqabadahan oo kale markay yimaadaan aad maamulka la wadaagtaan walaalo horta runta garab ku sheego dhibaatooyinka meelaha lagu dhacay xitaa waxaa ka mid ah degboosyada buundooyinka kaleeto oo ciidanka uu degan yahay waa garta lagu dhacaya salaaf la kale waa garta marka buundooyinka lagu dhacaabo buundooyinka jabuunta ciidanka ayagoo fariisayirna halkaas mootiga lagu kala dhaca ayuu fudhay halka uu marsinaya hal qof ka hadlayo yaa askari oo istaaga oo arinta oo dhahay maxaa dhacay hadda ma jiro maxaa dhibka aniga mashku jiro fayl lahay magaaladan ciidan uma yaro baajo ciidanka booliska
oo nixdana waxa jooga booliska oo federaalka jooga waxa jooga ciidankii nabadda jooga gaar ahaan ciidan uma yaro marka tarisa laga wa jooga waa aan wasan mila aniyo wasan mila aniyo dadka ma si laga dhaxay afraad wasan mila ah waa garta dhowr jeer waa ay soo laalaabtay in dhacna loo geysanayo qaar ka mid ah bajajleyda magaalada Beledweyne marka een maamulka milal wadaagay si arintan wax looga qabto wallahi maamulada wax la wadaagay malaha maamulada aan aadno oo aan kana hadalna duu aad garanayna magaalada la maamulada fashilka lule maamul farbala jiro oo maamulada super furul waxa waatay oo shaan hadan cid laga rabeen inay qabato waa tarii saliga asiga cid u doonaa haado laakiin tarii saliga waxa la rabeen inuu hooshan uu galo oo isa tarii saliga ah asa booliskii waxa waatay meesha uu xukumo hoosha sool tarii saliga waatay dhageystayaal podcast oo dhameystiran waxaad ku dhageysan doonaa barnaamijkeena xiga ee xogta ee warbaahinta Hiiraweyn oo mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo inala wadaagay warbaahinta ku saabsan bajajil lagu kala dhacay gudaha magaalada Beledweyne waa tahay qodobka kale ee barnaamijnagu hayno warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraweyn wuxuu noqonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacaya ayaa lagu soo dhaweeyay dalka boqortooyada Saudi Arabia sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayay wariyaha dhaqan Qaliif Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ay uga bilaabatay dalka boqortooyada Saudiya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo oo casuumad rasmi ah ka helay boqorka dalka Saudiya mudane Salman bin Cabdicasiis ayaa si deeran loogu soo dhaweeyay magaalada Jidda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo boqor Salman bin Cabdicasiis ayaa ka wada hadli doona xoojinta iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood amniga ganacsiga iyo iskaashiga miro dhalka ah ee ay labada dal wadaagaan Soomaaliya iyo Sacuudiga waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo qoto dheer iyadoo ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xasuusan yihiin garab istaagga ay u muujiyeen walaalahooda boqortooyada xilliga adkaa uu maasan yahay wariyaha dhaqan Qaliif Cabdi oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fashiliyay weerar qaraxyo ah ee Al-Shabaab doonayeen inay ku dhabaateeyaan ciidamada qaranka ee ku sugan deegaanka Daaru Nicma faahfaahinta dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgallo ay maanta si wada jir ah u qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan Shabeellaha Dhexe kuwaas oo lagu beegsaday Al-Shabaab howlgalladan ayaa waxaa si gaar ah iskaga kaashanaya guutada 19aad ee Gumac iyo ciidanka macmuusleyda oo isku fidiyey aagga deegaanka Daaru Nicma ee gobolkaasi ciidamada ayaana lagu soo warramayaa inay fashiliyeen weerarada qaraxyo oo ay soo maleegeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo iyana ku sugnaa halkaasi saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa ayaa sheegay inay soo saareen miinooyin ay kooxda ku aaseen deegaanada Daaru Nicma iyo Burka Fiiqay ee gobolka Shabeellaha Dhexe sidoo kale waxaa intaasi ku dareen in ujeedku ahaa in qaraxyadaasi lagu dhibaatay dadka shacabka ee ku sugan deegaanada ay ka socdaan howlgallada ciidanka ayaa dhulka hawdka ee ka saaray miinooyin ay Al-Shabaab damacsanaayeen in ay ku dhagaraan shacabka ku dhaqan deegaanada ay ciidanka howlgalka ka sameynayeen ayaa lagu yiri war qoraal oo lagu daabacay bogga warbaahinta dowladda Soomaaliya xaaladda ayaa haatan ah mid degan waxaana weli goobaha howlgallada lagu fuliyay ku sugan ciidamada kuwanta oo sii baacsanaya kooxda Al-Shabaab dhowaan ayayna ahayd markii ay kooxda weerar toos ah ay ku qaaday Daaru Nicma kaas oo ay muddo kooban kula wareegeen deegaanka kadibna dib looga saaray madaxtooyada Soomaaliya ayaa ciid siisay 102 caruur ah oo u badan aqoonta wariyashaas oo ay dileen ururka Al-Shabaab sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayay wariyaheena Yasin Cali Axmed arruurta saxafiyiinta Soomaaliyeed ee siyaabaha iyo xilliyada kala duwanaan loogu gudbiyay qaarkoodna ugu geeriyoodeen magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa loo sameeyay munaasabad ciidsiin ah waxaana qarashaadka ku baxaya arruurtaasi ciidsiintooda bixisay Villa Soomaaliya madasha ka warqabta arruurta agoonta ayaa ka tageen saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaa ku sugnaa Abwaanguuro oo ka mid ah madaxda warbaahinta iyo qaar ka mid ah agaasimiyaasha TV-yada dalka wadajirna waxay u sheegeen sanad waliba xilligan oo kale caruurta laga warqabo arrintan ay sii noqoto dhaqan joogto ah madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska warbaahinta madaxweynaha ayaa maanta waxay garteen haddii alla kuuran yahay inay ciidaan agoontii saxaafadda ee aabayaashood oo ku baxday inta badan gacanta cadowga agoon keliya maahane rajo iyo agoon ayay isugu jireen 102 caruur ah ayaa hadii alla ku rooy maanta min $100 la gudoonsiiyey ilaahay ha u barakeeyo
waxaan jecelnaa maalintaas inay la ciidaan haddii alla ku roon yahay ilmaha kale ee waalidkoodu ay garab taagan yihiin ayaan rajaynaynaa iyagoo faraxsan inay la ciidaan ilaahay ha soo koriyo ilaahay ha noo barbaariyo ilaahay ha noo badbaadiyo intii garatay maanta inay ka farxiyaanna waxaan leenahay halyaygii dadaalee ummaddiisa dar yeelee daacad ugu adeegaa ducaa iyo amaalmuda marka xaafiiska warbaahinta madaxweynaha oo ay ka socdaan cabdirasaaq balaag iyo haddii alla ku roon yahay xasan maxamed daahir waxaan leenahay dadaalkiina adinkana waa idkaga mahadcelihaynaa. Midda koowaad inaan ilaahay subxaanahu waqaadir ahaa maaragtay aan kaga mahadcelinno inuu noo suurtogeliyey in sannadkii toddobaad maanta ay maaragtay caruurteennii ay ka geeriyoodeen saaxiibadeennii gabdhaha iyo wiilasha wariyaasha soomaaliyeed maaragtay inaan maanta farxadda ciidda aan maaragtay la qaadanno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahadcelino madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee suurtogeliyey xilligan adag in maaragtay caruurtaas maaragtay aysan ka harin farxadda ciidda. Wuu mahadsan yahay wariyaheena Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha bal markaana dibadda. Salwan oo ah nin ka soo jeeda asal ahaan dalka Ciraaq ayaa meydkiisa laga helay gurigiisa uu ku yaalla dalka Norwayn. Ninkan ayaa markii uu dhowaan isaga tagay dalka uu dhalashada ka waayay ee Swiidhan ee uu ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaa u guuray dalka Norwayn. sheekadan oo mar ahayd mid qarsoon ayaa waxaa bannaanka soo dhigay qaar ka mid ah warbaahinta iyo saxafiyiinta sida weyn looga yaqaana dalka Carabta, iyagoona sheegay inay xogtan ka soo xigteen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Norwayn. Falcelin badan ayaana ka dhalatay maadaama uu ninkan horey u sheegay in uu dareemayaa cabsi xaddhaaf ah kadib markii uu ku dhaqaaqay tallaabadii uu ku gubay kitaabka Qur-aanka, taasi oona ku noqotay musiibo weyn oo u soo hoyatay. Ninkan ayaana dhowaan si qarsoodi ah isaga tagay dalka Swiidhan maadaama uu cadaadis xooggan uu ku dareemay dalkaasi, isaga oona ka go'ay madlaha ay bulshada isugu timaadaan sababo la xiriiro inuu aad uga cabsi qabo in la dilo ama dhibaato kale loo geysto. Ma jirto ilaa ay hadda war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Norwayn iyo Swiidhan oo ay ugu hadlayaan arrinkan. Ciraaq ayaana hore u dalbatay in loo soo gacangeliyo ninkan ku xadgudbay kalaamka Allah kadib kolkii uu gubay. Waa tahay dhegeystayaal, warkii habeennimo oo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraweyn caawa waa inaga intaas. Tan iyo mar kale intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo. wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraweyn. haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyaga oo maqan iyo qoraal ah websaytka iyaga oo ah www.hiiraweyn.com ama hiiraweyn.net. Radio Hiiraweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraweyn.net ama hiiraweyn.com.